سلام الله عليكم أمد الصومالية ملك سدافع ديال الشوكتان سودو وردك دك وردك دك وهاد إيجا سوكاري تشيد دوري غوتا دا دابا أنا إسكور فرديان إذا مدى حاكو ديركا يو إذا مدى أرجيك حسن الصوماليان أما إذا نارتا أما كل حدا ربي رسولك غوصتي وهرشوغ ويهي موسى به عبدي دابا موغال وهاد إيجا سوكاري موغالا غرسودي ولغا دبي een dagaal hadda toos uga soconaya goocade iyadoo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan dabcan wax yar ka hor markii salaada jimce laga soo baxay ayay ciidamada xaq u dirirka reer SSC ku ciibaadeysteen inay toos u weeraraan godki goocada aha insha Allahna waa lagu kala bixi doonaa dabcan waxa kala jira kooxda rabbiye rasuul ka furatay oo horjoogo u yahay ninka Muuse Bihi Cabdi Hargeysa degan dabcan degana gurigii hore ee fiilada ama gurigii hore hadda fiila Soomaaliland uu la baxayna uu lahaa Morgan dabcan muqaal laga soo duubay iyo wararkii ugu dambeeyay gobolka Sool ayaan isla eegi doonaa muqaal ku saabsan ciidamada ka tirsan kuwa NCC uu galay xerada Gooja ee ayaa dhul geysaa la soo dhaafay noqday kuwa hawada isku shareeray waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in ciidamo uu wato Cabdi Mudoobe ay gudaha u galeen xerada Gooja cadde isla markaana halkaas hadda ay ka socdaan duqeymo xoogan warbixinteenan ka horfadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray si shirkan ee Lake Nassar taliska ciidanka Muuse Bihi Cabdi ee ku sugan xerada Gooja cadde ayaa dhulkiisa ee lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa inay la kulmeen weeraray ugu cusla oo ogaga yimid dhinaca ciidamada dadka deegaanka general Soomaaliland ee lagu magacaabo Cabdi Mudoobe ayaa wararku waxay xaqiijinayaan inuu tiro dhowr jeer ah duulaano culus ku qaaday qayb ka mid ah ciidamada Soomaaliland balse weerarkan waa uga duwanaa kuwii hore maadaama hadda ay soo baxayaan wararka sheegaya in ciidamo uu hogaaminayo Cabdi Mudoobe ay gudaha u galeen xerada Gooja cadde adeega isgaarsiinta ayaa ka maqan dhammaan xerada Gooja cadde iyo deegaanada uu simaada taasoo aad u adkaysay in la helo xogta saxda ah ee ku aadan waxa ka socda xeradaas sidoo kale taliska ciidanka Soomaaliland ee Muuse Bihi Cabdi ayaa la sheegay inay diideen inay dadku ka soo agdhowaadaan naagaas waxaana marmarka qaar xerada gudaheeda laga maqlayaa tiro madaafiica iyo sidoo kale hub culus oo gudaha xerada ka dhacaya sarkaal ka tirsan ciidamada SCC ayaa goor dhow wuxuu ii sheegay in saacadihiina soo dhaafnay ay soo baxeen warar sheegaya in xataa isku dhac ah ciidamada Soomaaliland uu ka dhex jiro xerada Gooja cadde balse taas aysan xaqiijin karin qof ka mid ah dadka deegaanka oo ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya ayaa ii sheegay laakiin xogta duwan xogta hadda la tabiyey barqanamadii maanta ayaan aragnay ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka ciidamo uu wato Cabdi Mudoobe kuwaas oo dhinaca bari iyo koonfur ka galay xerada Gooja cadde ilaa hadda waxaa la maqlayaa hub culus iyo dhawaqa madaafiicda waxaa loo malaynayaa inay soo ridayaan ciidamada Soomaaliland ee jooga xerada Gooja cadde balse waxaa xaqiiqa in ciidamo wata calanka khaatumu ay ka gudbeen dhinaca bariga magaalada Laascaano dabadeedna ay u gudbeen xerada Gooja cadde sugnaanshaha warkan haddii uu xaqiiqo noqdo waa guushii ugu weyneed oo ay gaaraan ciidamada dadka deegaanka ee xaqooda u dirinaya kuwaas oo tiro dhowr jeer ah ciidamada Soomaaliland ay duqeeyeen magaalada Laascaano wararkan sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo 48 saac ee lasoo dhaafay ay soo baxeen wararka sheegaya in Soomaaliland ay isku diyaarisay weerarkii ugu dambeeyay oo ay doonayaan in ay ku qabsadaan magaalada Laascaano ee gobolka Sool balse taas ay ku hungoobeen maadaama kala jab xoogan uu ku yimid ciidamadii Soomaaliland ee ku sugnaa aagga deegaanka oo xerada Gooja cadde deegaano wasmada Laascaano kuwaas oo la sheegay in qabiil ahaan ay u kala jabeen xogta wararkan iyo wixii ku soo kornaa halkan kala socdaa wade dabcan kaasina wuxuu ahaa wariye noogu sugan jiida hore ee gobolka Sool oo warkaas inala socodsiinayay waxaa jira in saaka barqanimadii general Cabdi Mudoobe ee ciidamo gaar u hogaminaya ay u daateen godki Gooja cadde ilaa iyo haddana maraafiicda kala duwan iyo qaraxyo ayaa laga maqlay godki Gooja cadde dabcan sidoo kale isgaarsiintii Soomaaliland ciidamada Soomaaliland ku sugnaa godka Gooja cadde way ka go'an tahay kooxda horjoogaha uu yahay Muuse Bihi Cabdi ama kooxda rabbiye rasuulka goosatay ama kooxda khawaarijta argagixisada Soomaaliland gabalkooda dhacay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan waa la soo afjari doonaa sida oo kale dhammaan waxaan u sheegaya reer SSC qof walba muuqaalka soo gaadhay inaad eero sii sheer gare khayrkana waa la faafiyaa
طبعا قيبت وجود ميسي برامج كواحد نقصه قارن دهنا طبعا إن بيلوين تربانة جارهان ملك السعي دكان دكان ده حد نقال إلى باري مي لا لا ميشي دكان وحاي كم ممنوعين أما أي ككروسين أو نقبتين سعيد سارين بيشي دور طبعا دول بانة هذا جاري ورهن هرجيسي برع ممرو walaaga mamnuucay boo hooda ka bilow laascaanood adi dhanka sabab walaaga mamnuucay oo dhamaan waalidiiday oo belwinta rubaante isku talaab ayay saartay oo dhamaan waalidiiday laakiin belwinti warsangali oo dagaalka ugu la jirto harti ah ayaa hadda waxa ay sameynayaan khiyaano aad iyo aad weyn khiyaanadaas waxa ay tahay dhulkoodi baran iyo hadaftinmo iyo sanaag baa la maraya dhulki beesha warsangali digi jireen ganacsiga ayaa u maraya beesha ee door taasina waxaanu arkaa khald warsangaliyo hadaa tolkay tiin oo jiidan ugu la jirtaan ilmada riyaalo sidan waa laga fiicaya inaad khiyaamaysan waa laga fiicaya wallahi billahi tallahi waa laga fiicaya dagaal baad nagu la jirtaan dhulkiina saxayda u marsa beesha ee door ganacsiga u maraya taas waa maxay sababteed waa maxay ii sheegi kartaan qof kasto oo warsangaliya dulkii warsangali oo dhan dhamaan waxa maraya baabuurti dhaadheerada ganacsiga ee beesha ee door u rarnayd inaad eer kuwani maxay yihiin bal horta ii sheega warsangali oo bal waxaad iga dhaadheeysaan baabuurtan sababta ay u marayaan dhulkiina highland ka soo bilow boosaaso ka soo bilow ilaa sanaad ilaa direct bay u tagaan maxaa la dhaa burco barbara iyo hargeysa waa maxay bal sababta noo sheega warsangali ilmaad eer yaalow in la isku gufo waa laga fiicanyay warsangali in la isku fogaanana waa laga fiicanyay anoo hadaan dulbaantanay waa tashanay cunaqabateyn automatically cunaqabateyn lockdown aan soo saaray oo isaa ku soo ragnay dhulka iyaga biyaha ugu yaro biyo xataa uguma yimaado waa maxay laakiin sababtaad u ogolaateen in dhulkiina uu u maro baabuurta beesha ee door ee koonfurta ka imaanaya koonfurta ka iman waa maxay sababta bal ii sheega tan kale waxaan baaq u diraya suldaanka guud suldaan siciid ow awa way sacdee nuur singaliya tahay laakiin ilaa iyo hadda waxaad u dhaqmaysaa sidii horgalaha waxaad fadhida burca I don't know ama ceergaawa sanaag dhanka isaaqad ku qayilaysa in lagu falay baan u malaynaya oo sixirkii beesha iyo doorbaanta waaga hore fali jireen marka awoway sacdee baan ku leeyahay awoway sacdee tan kale anigu khalad baan u arkaa in beesha warsangali ay gadaal naga toogato anigu taa wallahi khalad baan u arkaa taasina wax aan yeelino wallahi billahi tallahi maaha sababtu waxa ay tahay anagu dagaal baan ugu jirnaa dagaalkayaga dagaalkayaga waanu iclaaminay dagaalkayaga waanu iclaaminay naf iyo maal iyo moodba waa ku bixinaynaa laakiin inaad inaku gadaal naga toogataan ilmaada rayaalow taasi xaq maa haddee war ilmaada rayaalow taasi xaq maa baabuurtiini waad aragtaan war warsangaliyo saan wax ka bedela ilmaada rayaalow baabuurtii koonfurta soomaaliya ka imaanayso beesha ii door u rarnayd waxa ay marayaan dhul warsangeli sababtaasina qof warsangeliyo ii sheegi kara wallahi inaan xataa garanaynin warsangaliguna jiidaha hore gobolka sool ayay saa u dhooman yihiin baabuurtoodina halkaasay marayaan taasina ani waxaan u arkaa khalad aad iyo aad weyn markaad reer tolkay warsangaliyow iscadeeya in leena ilmaada riyaalo iscadeeya iscadeeya please and please dabcan qaybteena koowaad barnaamijka waxa uu ahaa xeradii goojacada uu maanta u daatay jeneraal cabdimadoobe insha allah waana soo afjari doonaa dabcan xeradii ciidamadii ku jiray isgaarsiintu waa ka go'an tahay kooxda rabbi iyo rasuul ka furatay ama argagixisada somalilan iyo kooxda khawaarijta kolley waa iskugumide ama uu horjoogo u yahay muuse shaydaan muuse juudaan qof walowba oo daarood ama hartiya inaadeero muuqaalkan haddaad aragta in ilaahay baan kugu dhaarshay sii sheer garee xaqana faafi xaqa faafi because dagaal baan kula jirnaa yuhuud war jow jow